sheekadu waxay ku saleysan tahay waqtigii Britishku uu gumeysanayay India. Waqtigaasi Britishku waxa uu la dagaalamayay koox kasta ama qof kasta oo ka cadoon wada ah. Laakiinse waxaa jiray hal qof oo qarsoon kaas oo ay ku adkeed inay helaan ciidamada Britishka. Qofkaasi gudaha India ma ku sugnayn, waxa uuna ahaa ka cadoon wadaha ugu weyn ee India. Magaciisa waxaa la yiraahdaa Subhash Chandra Bose, waxa uuna ku kalsoonaa hal qof oo lagu magacaabo Trivani. Waxaana jirtay koox falaaga ah oo uu Netaji aasaasay, waxaana soo baxday in Netaji uu hadda dib ugu soo laabanayo India. Trivani ayaana waxa uu fariin kood ahaan ugu diray Netaji India xaafadda iyo sidoo kale meesha uu ka degi lahaa. Koodkaasi ayaa ah koodka muhiimka ah ee lagu heli karo goobta rasmiga ah uu Netaji ku soo degayo. Ciidamada Britishkuna waxay bilaabeen inay qabtaan qof kasta oo ay kaga shakisan yihiin inuu dowladda ka soo horjeedo, iyadoo aan aragno in weliba dadkaasi si xun loo ciqaabayo. Sheekada muuqaalka ayaa u go'aya tuulo yar oo hoos timaada madaxtooyada Madras, waana tuulo lagu magacaabo Rasibadu. Halkaasi nin shaqaale oo lagu magacaabo Buuma ayaa u soo galay gabadha uu dhalay Sultaanka. Labadani waa isjecel yihiin, laakiinse gabadhin ogsoono waa gabar Sultaan. Nin ayaana shaashadaha kala socda, Sultaanka ayaana waqti saqbar ah guriga yimid isaga oo xanaaqsan. Kiisku markuu halkaasi kasoo tegay, dharaartii xigtay ayaa la gaaray. Inanta shaqaale ee cunto karinta ayaa bilowday inay qol kasta cuntada geyso. Waxayna timid qolka gabadha uu dhalay Sultaanka oo lagu magacaabo Divya, waxayna aragtay iyadoo si xun u jiifta, laakiinse waxay garowshatay in xaddi iyada la dilay. Isla markiiba ciidamada khaaska ee Britishka u shaqeeya, maadaama ay tahay waqtigii uu Britishku India adduunsanayay, ayaa goobta yimid. Waxa uuna bilaabay inuu goobta uu wareysi ka qaado, isagoo bilaabay in kiiskan uu hal qof dusha ka saaro. Cid kale ma aha, seeftu ayuu ka shakiyay, maadaama seeftu ay dhiig lahayd. Kiiska dulkana waxaa laga saaray inuu yahay Sultaanka, waayo qolka sidoo kale waxaa laga soo helay Buumaha maradiisa, iyadoo hadda uu sheekada u safirtay in uu Sultaanku arkay gabadhiisa oo ninkani la jifta sidii uu qorto oga jaray. Kiiska Sultaanka sidii ayaa lagu soo xiray, waxaana timid gabar uu Sultaanka adeer u yahay. Gabadhan oo waxaan dhan la fajacan, waxaan aragnaa inay sheekadu isku qasan tahay, xitaa aan aragno inay gabadhu ay dhoola cadaynayso. Laakiin sheekada gunta gabaale ayaan ka ogaan doonaa. Markab khaasa oo ay Britishka leeyihiin ayaa qoliyo burcad ah soo weerareen. Halkaasi ilaaladii markabka saarneed oo dhammi ayaa lagu dilay. Laakiinse mid ka mid a naqhuudayaasha ayaa bilaabay inuu si degdeg ah fariin ugu diro Britishka. Ciidamaduna waxay sheegeen inay aad uga fogyihiin oo aysan si dhaqsaa ku soo gaareen. Laakiinse markiiba askari ayaa u soo galay, askariga ayaana hortiisa ku dhintay. Naqhuudii dibadda ayuu u soo baxay, waxa uu la fajaca ayuu arkay. Dhammaan ciidamadii burcadda ayaana la dilay. Halka ciidamadiina ay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan, waxaa saaran markabkaasi. Balse markabka waxaa ku jira special agency askari khaas u tababaran oo Indian ah oo lagu magacaabo Devil. Ciidamadii Britishkan hadda niyadda u qabowday, ninkani waayo ma aha dagaalyahan caadi ah. Devil ayaana markaasi bilaabay inuu cadowga u dego, isagoo ku amray inay hadda iyagoo nabad qaba ay meesha iskaga tagaan. Balse waa ay ku madax adeegeen. Devil ayaana bilaabay inuu ragga si xun u wada laayo. Mid mid ayuu raggii dambe u wada laayay, ilaa markii dambe loogu yeeray aqalka cad ee Ingiriiska. Markani waxaa loo sheegay in si khaas ah lagugu dirayo howlgal khaas ah oo aad tahay askari sirdoon. Devil waxaa laga dhigay sarkaal u shaqeynaya ciidamada sirdoonka India ee IBI, iyadoo weliba loo dirayo inuu soo baaro hadda dilkii ka dhacay Rasibadu, khaasatan tuulada dhacda Madras. Kiisku waxa uu ku saabsan yahay geerida gabadhii Vijaya. Qasriga uu dilka ka dhacay ayaa la keenay, waxauna ka weydiiyey imise iridood ayaa qasrigani laga soo galaa. Waa hal mid oo qura, midka laga soo galay, iyo sidoo kale mid weligii xirna oo aan ilaa hadda la fureen. Intuu indhaindhaynta meesha ku waday, waxa uu sidoo kale ku arkay seefti lagu geystay dilka. Markii ugu horreysay askariga meeshan haysta oo lagu magacaabo Netaji ayaa kiisan u soo gudbiyey in seefta lagu isticmaalay gacanta mideega. Balse arrinkaas waxaa beeniyey, waayo dhiigga waxa uu kaga yaalay qaybta gudaha ee midida, taas oo hadda Devil caddeeyey in hadda midida dilka loogu geystay in qofkaasi ku isticmaalay gacanta bideex, taas oo noqotay caddeyntii koowaad ee Sultaanka sheegaysa inuusan dembi lahayn. Waxa uu sidoo kale meesha ku arkay gabar kale oo lagu magacaabo Nashada, oo ah gabar lawyer ah oo wax ku soo baratay London. Devil gabadhani waa uu jeclaaday markii ugu horreysana iyada ayuu bilaabay inuu la kulmo. Nashada waxay sidoo kale naciib tahay askarta dabadhiilifka u ah ciidamada Ingiriiska.
حسدو كلا جرا نكلا أشي كذا نقرب كسو قلا يا وحاول نقربي قبر كلا أحد وقرح بدن اللقمة عبر روسي روسي وحسدو كلا أحد قبر كلا فنان ذا نكذا نقولك وحاول كحرن ديرت وحكود ضاود حدجها أبي نمدي ديفلو كلا جوريجا شجو حاول أركنال كسو بحاجة جوريجا ناتاشا إسلام ركيب قف قرصو دي أيها الكاسي سلو مشاء وجسعدي وحاول بلاب إنه صاد بقلا قف كأي إسقى دريم إسلام ركيب كنت أيو عرري وحاول بلاب إنه إسنا وصاب برصدا وحاسدو كلا جرتا قبر كلا حريد او دقالانتا او لكنس ايادو كوداقانتا كعان شرعي دايادا ايادو حاسلون ايه وحكو دل بيجرتا لكنس مركي شركة كسو تبتا وحان ارقنا انسي قرسو دي يقوري جيدو هب او يالان حالكاني وحيلا داي حارون خاصة او اي مركاني او هبكا اي كوكين تأسدو كلا او درتا ايادا مادا كلا كدمال انتي حكتي ديفل وحاول كل ميرامنا او اه او ديقا دالي ويلكي بوما اي هوري او تشعلا قبادة في جايا الى هاد اساقي والا لا اي هاي بل سمال انتي حكتي ديفل وحاول صوهي لي ميد لغاسو دحالي اسلعيل كبيها قبادة نعيدك لماها او قبادة عنتكريها او اما بشقالها كا حافظاني وانا قبادة شاكاهان ان بلوغو كو اركيني قعانتانا فرا اي كو وداتي اسلامركي فرا ايا لبلاب ان لسكو بيو فرا هاسي وحاول نقضي الباب كدام بأو أن ويلجيدي هوري لو فرينا حال كاني ديفلو حاوغو آنصد إنو الباب كان أوفرا وحاوغو نشاقي الباب كاني قف أيا إسكو دي إنو هوري أوفرا مركا مامودي قرق أيا شاكتي الباب كان هال فرا أوكلي أيا لغفرا وحاوغو نقروشد إن حد فراهان اللي كوبي أيا قفك حكتا إلي ريادين أيو وانيك فراهاني حد كوبي قري مادام أو يهي تحرا عكلي أي لهيلي كرا بلسة مركا ني وحاسو قارت إن نكن إلا حد مدتو دو بري أهل ويسن يهي سيدا أيو نيكا كوب عصدي مركا ني وحاو قروشد إن شاكادو حال قفك لي أي كقرو سنتهي وان قبض الروسا روسا أيا مركا مسلحة صورنا ميساتي أو بلاب إنو انترفيو كقادو لكي سي إيادو مركا هوري واي دي دي إني أريمهاني واح جواب كبحس إيادو شاكتا أني waxaan oo dhan waxba kama ogeeyo balse waxa uu tusayaa cadeyn yar oo katiinkeeda waxaana u sheegay in katiinkani laga soo helay suldaanka sariirtiisa isagoo cadeyn ku helay in katiinkan ay iyadu leedahay markaas waxay sheegtay habeenkaasi ninkeegi ayaa tagay anigana waxaan aaday qolka suldaanka aniga isagoo wada joogna ayaan taleefan loo soo diray suldaanka ayaan si degdeg ah u baxay wixii markaa ka dhacay aniga ma ogi kadib waa iska soo laabtay waxaana markaas arkay ninkeegi oo joog aqalka haddu sheekada ninkeedi ayay ku soo biyeeshubatay ninkeedi ayaa loo yimaaday ninkeedi markii la kulliyay isna waxa uu sheegay habeenkaasi dib ayaa u soo laaftay waxa uu noo garowshad in xaaskaygi uu suldaanka la joogto arad darteed qolkaygi ayaa imaaday balse aradoodi waxay isbedelshay markaa shan qar ka dareemay qolka fijaaya isla markiiba waxaan arkay in buuma oo markaasi la jooga fijaaya anaaqaygi oo dhimi ayaa isbedelay markani waxaan garowshad in suldaanka ka argoosto waxaana bilaabay بينا وعيتان اديرا عانيقا او شيغي ان شقالها جي كو قد او حد لرحيسان ايا قبادا دا سلطانكو عريسان ايا ميشي مادي وحاونا بلا بينو مركا سيف سوقاتو لكيس سلطانكو مركا عينا وحاو مدلين قبادا ايا بلود ان ابيه ديسو حيس وحينا نكو كو امرت انو ميشن او كعرارو وحي مركا كدن بي حاسكي ايا تميد وحي كدن بيينا مؤغي وحا هالكاسي كدعا دينا عاكالي هبين سقبر اح وحان ارقنا اوديجي رامنا ويلكي kisiy buma hadda isagoo u caafimaaday waxa uu noodeygo u sheegay in wiilkiisa oo halkan iskaga cararo laakiin markaa buma waxa uu sheegay aniga markay aan ka soo cararay dib ayaan guriga ugu laabtay waxaana arkay odayga oo meesha lagu dilay iyo sidoo kale fijaaya oo iyana meesha lagu dilay isagoo rabay inuu u sheego qofka dilay isla markii sharqan ayay dibadda ka maqleen sidii ayayna dibadda ugu soo baxeen halka dhinaca kalena nashaada ayaa cunto u soo dhiibtay ninka devil saaxiibkiisi ayaa cuntadaasi cunay halkii ayuuna ku suuxay isna waxa uu bilaabay inuu iska dhigo nin suuxay markaasi waxa uu arkay in guriga nashaada uu qof kale uu soo galay qofka uu soo galay waa nin lagu magacaabo samatra samatra ayaa u sheegay koodhkii horey loo soo diray qof ayaa koobiyeystay isla markiiba guriga ayuu soo galay iyagoo arrimaha koodhka ka wada hadlaya samatra daaqada ayuu ka baxay isna waxa uu rabay inuu toogto balse nashaada ayaa mindi ku qabatay markaa isna waxa uu ka dalbaday inay wax walba u sheegto isagoo u sheegay aniga ingiriiska uma shaqeeyo iyadu waxay sheegtay waxaa jira nin u dagaalamaya kacaanka ingiriiska oo lagu magacaabo shankar isaga iyo qoyskiisa iyo reerkiisa oo dhammi oo wada jooga ayaa habeen ciidamada ingiriisku meesha yimaadeen
habeenkaasi xasuuq ba'an ayaa meesha ka dhacay arurtiisa iyo xitaa xaasaskiisa ayaa hortiisa lagu dilay. Xaaska Shankar waxay ahayd mid xamila sida caloosha laga garaacay ayuu ilmaha ku dulbaqtiyay. Dhammaan dadkii halkaasii joogayna habeenkaasi meeshoodii ayaa lagu wada dilay. Shankada murugada leh kadib markani waxaa soo gaartay fariin sheegay in hadda Bohem iyo aabihii labadiiba la dilay. Waana wiilkii shaqaalaha ka ahaa guriga oo jecla gabadha Vijay iyo odaygii, waana labada keli ee xogta laga heli karayay. Kadib Nashada maalinkii dambe markii ay bannaanka u baxday waxa uu bilaabay inuu qolkeeda dabagal ku sameeyo. Qolkeeda warqad ayuu ka helay, warqaddaas oo warqadda koodhka, waxa uuna bilaabay inuu koodhkan u rigrigo. Halka dhinaca kale habeenkii dambe sarkaalka ciidamada Britishka ayaa mooto ku hor dhacday. Ninka mootada saaran oo kacdoonka ka tirsana ayaa bilaabay inuu askarigaasi xabad ku rido, askarigii ayaana baxsaday. Laakiinse hortiisa gabar ayaa ka hortimeed. Gabadhani cid kalama hawa Tirivani waxayna rabtaa inay hadda u aargudo Shankar, iyadoo bilowday inay halkaasi suxun ay ugu disho askarigaasi weliba ka jarto qoorta, gacanteedii xitaa mididedaba waxaa ku qornaa Tirivani. Maalinkii dambe askarta Britishka ayaa meesha yimaaday, waxayna arkeen sarkaalkoodii oo hadda la dilay. Xabaddii ayaa la raad raacay oo la go'aansaday in lasoo qabto qofka xabaddaani riday. Halka Devilna uu caddeyn buuxda soo helay waxa uuna markaasi kasoo sii daayay suldaanka xabsiga, isagoo reerkaasi wanaagsan oo la dhaqmay. Sidoo kale arrinkani Nashada ayuu jeclaysiisay, sidii ayayna labadoodii xiriirkoodii halkaasi ka bilaabmay. Hadda waxa uu baahan yahay inuu kalsoonida gabadhaasi gacanta ku dhigo. Nashada ayaana sidoo kale waxay rabtaa inay gaarsiiso koodka ah in meeshaasi uusan ninkaasi yimaan boos, waayo waxaa lagu soo wargeliyey in ciidamada Britishku ay koodka jabsadeen oo ay og yihiin. Devilna waxa uu rabaa in gabadhani kalsoonideedii uu gacanta ku dhigo si uu kiiskan oo dhammi u furfuro. Ciidamada Britishkana si aysan arrinkani lug ugu yeelan waxay u direen qolyo burcad ah si gabadhaasi looga celiyo inay halkaasi tagto, iyadoo weliba gabadhani ay soo hareeyeen ciidamo aad u tiro badan oo aad dembiilayaal u ah. Gabadhaasi waa Nashada ay waxay ku dhaweed in meeshaasi lagu dilo, balse Devil ayaa goobta yimid isagoo bilaabay inuu cadowgani uu la dagaalamo, xitaa waxa uu bilaabay inuu nafteedii uu badbaadiyo. Badbaadinta Nashada arrinkani waxay keentay inuu u jilco qalbiga gabadha. Sida ayuu ciidankii oo dhammi ku wada gumaaday, askarta Britishkana waxaa soo gaartay in Devil oo haddir wada laayay ciidankooda. Devil ayaana aqal kale sare loogu yeeray, isna waxa uu sheegay in arrinkan oo dhammi uu qorshe u sameynayay. Waxa uu sheegay laba kood weeye, koodka koowaad aniga hadda waan helay, balse midka dambe ayaa dhimaan. Midka dambena waa meesha rasmiga ah ee uu ku soo degayo ninka ugu muhiimsan oo ay ciidamada Britishku raadinayaan, balse askarigaasi ma uusan rumayn koodkii koowaad ayuuna u sheegay. Wixitaan ayaana soo gaaray oo sheegay in ninkani warkiisi uu yahay war saxaan. Kadib Devil Nashada ayuu la kulmay si markaas uu uga dalbado inay wax walba u sheegto, laakiinse iyadu waa ka cagajiiday, isna waxa uu sheegay inuusan ka tirsanayn cadowga Ingiriiska. Iyadu waxay sheegtay koodka rasmiga aniga ayaa la ii soo diray, aniga ayaana rabay in ninkaasi ammaankiisa aan sugo, habeenkii aan rabay inaan baxo. Waxay sidoo kale ahayd habeenkii la dilay Devia. Baarintii xigtay gurigayga warqaddii koodka markaan helayna dhiig ayaa ku arkay, waxaana garooshaday in hadda warqaddaasi qof uu koobiyeystay. Waxaana rabay in taliyahaygan u wargeliyo in hadda koodkii la ogaaday oo uusan safarkan isku soo diyaariyeen. Arrinka ugu muhiimsana waa inuusan ninkaasi imaan, anoo warkaasi raba inaan Sumatra u sheegana adiga ayaana soo kala dhex galay. Hadda waxaa muhiimsan in fariintani Tirivana loo diro si ayana ugu sheegto inuusan ninkaas uu soo degin, maadaama ciidamada Ingiriisku ay hadda koodka ogaadeen. Isagayna gabadhii waxa uu sheegay inuu ku kalsoonaato oo uu sidoo kale u muujiyey jacaylkiisa. Markani ciidamada Ingiriiska qof ayay soo heleen, waana qofkii helay caddeynta la dilayay askaarka Ingiriiska. Ninka odayga waxa uu sheegay gabar ayaa dilkaasi geysatay, gabadhaana Tirivani ayay ahayd. Hadda waxaa la ogaaday in Tirivani uusan qof ka lahayn, balse ay dumar tahay. Maalinkii dambe sidii ay Nashada ugu wargelisay ayuu warqadda fariinta meesha ugu diray, waxayna markaasi sugayeen cidda uu yahay Tirivani.
Trevani simeshan koodka uga qaado Trevani ayaa waqti dambe timaaday waxaan ogaaneynaa inaysan cid kale ahayn balse ay tahay gabadha kacdoonka warqadda ayayna meesha kala baxday taasoo sheegaysa warqad in hadda meesha location ka la ogaaday habeenimadeen ciidamada British ku waxay qaadeen talaabo kale maadaama midii hore nashaada ay ka baxsatay si sharci ah oo ay ciidamada ka socota ayaana la bilaabay in meesha lagu soo kaxeeyo laakiin isla markiiba meesha cid kale ma iimaan Devil ayaa yimaaday oo gabadhii soo badbaadiyo waxa uu keenay aqalkiisa si ay ugu dhumato waayo hadda ciidamada oo dhami ayaa meel walba ka raadinaya nashaada ayaa la bilaabay in meel kasta laga baadi goobo sidoo kale waxaa la bilaabay in madaxeeda lacag la dul dhigo askarigaas waxa uu arkay fariimo ka yimaaday kooxda la dagaalanka isla markiiba saxafiga ayuu ka shakiyay sidii ayaaba saxafiga lagu soo xiray isaga iyo dadkii ugu soo dhawaana waxaa la bilaabay in la soo xiro oo si xun loo garaaco dowladda ayaana bilowday inay dhaqdhaqaaq kale ay sameyso arrinkaasi waxay cabsi gelisay Devil oo markani qariyay nashaada isla markiiba war ayaa deegaamada oo dhan wareegaya warkaasi waxa uu ahaa in hadda Trevali la helay meesha ay joogto si degdeg ah ayuuna isna ugu baxay waana inantu u dagaalamay jirtay kacdoonka waana la dhaawacay markii aragtay inays iyo arrinkan waxba ka qabin karin waa ay deeday inay Britishka u gacan gasho oo ay rabtay inay had isqarxiso askarta ayaana u diray askarigooda khaaska ee Devil si uu hawshan u soo dhameystiro isla markii gacanta intaysan isqarxin ayuuna badbaadiyay gabadhii waa la soo qabtay oo jeelka la keenay ciidamada Ingiriiska waxay bilaabeen inay gabadha si xun u garaacaan badankoodii meesha way iskaga tageen hal sargaal oo kali ayaa meesha iskaga tagay inantu mindi ayay soo qabtay tayse ay ninkan u disho laakiin say markii waa la dharbaxay iyadoo gagabaysa ayayna bilowday inay ku dul dhacdo Devil iyagu haysay in Devil uu yahay nin British ah ayuu bilaabay in markii askari koori maad uu mindida u galiyo arrinkani wajacay qof walba iyo la yaab ayay ku noqotay maadaama isagu hadda dhilif u shaqeeya askarta Britishka Trevani aad ayay u naxday isla markii waxa uu bilaabay inuu rag si xun oo la dagaalamo halkani sir yar ayaa goobta ka fakatay waxa uu sidoo kale Trevani u cadeeyay in wax walba uu og yahay iyana waa ay la yaabtay gabadhani maadaama ay dadku wacdacad xifsiga waxaa loo ballan qaaday in nafteeda loo ilaalin doono dhigkani waa gacanta midig ee madaxani Teji waana madaxa labaad ee tiimkani isagu waa kacdoon laakiinse ma jiro cid garanaysa waxa uuna ahaa askari u shaqeeya ciidamada Britishka dhammaan raggii halkaasi joogay ayuu bilaabay inuu si xun ugu wadalaayo iyadoo ognahay in ninkan uu yahay askari khaas oo ay ciidamada Britishka ay toobareen waxayna isku dayay inay albaabka ka baxaan laakiinse dhammaantoodii sidii ayuu ku soo afjaray askarigii ugu weynaa ayuuna markaas si xun u garaacay waxa uuna qof walba u sheegay inaysan jirin hadda wax la qariyo saldhigan xusuuq badan ayaa habeenkaasi ka dhacay taliyihii meeshan isagoo bakhti ayaa meesha looga tagay ilaa markii dambe askartii ugu sarreeyay ay goobta yimaadeen waxaana halkaas ay ka naxeen markii arkeen xasuuqa maalinkii dambe isagoo suuqa jooga waxa uu arkay ninkii faraha ku been jiray ninkii ayaana bilaabay inuu cararo ilaa markii dambe lugta laga toogtay waxa uuna bilaabay inuu wax walba uu sheego iyadoo hadda ogaaday qofka u yimaad ee faraha ka koobiyay Saciid kalmaha waa isla inantii shaqaale aan bilow uga sheekada ku arkayna oo laga helay ceelka sheekada rasmigaana hadda waa la soo ogaaday askarigii hore una shaqeyn jiray nashaada ayaan ognahay inuu had uu yahay musuqmaas ku dhex jira ciidamada Britishka waana askari heer sareeya oo ka tirsan ciidamada khaaska oo ay Britishka toobareen isaga ayaana bilaabay inuu wax walba u gudbiyo iyo xasuuqa halkani ka dhacay inuu ka dambeeyay Devil sheekadu waxay hadda dib isku rogeysay askarigan ayaa ah askariga rabi inuu soo qaado koodka inanta shaqaalaha markay ka hor timaadayna habeenkaasi Devia ayaa aragtay waxayna bilowday inay albaabka ka xirato laakiin albaabka ayuu si khoosab u soo jebi oo uu arkay seef meesha taal seefti ayuuna gabadha ku dilay koodkiina sidii ku koobiyeystay siduu markuu koodka gacanta ku dhigayna waxaa ka hor timaaday inantu ceelka ku riday isla markii waxa uu bilaabay inuu inanta u ceejiyo sidiin ceelka biyaha ah ugu riday sirtaasoo dhan markuu ogaadeyna saadna ayaa bilaabay inuu u tago isla gabadhani si wax walba ugu sheego in Devia uu yahay nin khaa'in ah Natasha iyadoo
نكني وقرن يسا وحيو ماليسو إنو نكني خائن يهي بلسي وحيو هايزتا إنو كترسن يهي كوحدا حاو نودي بي فيل كنكن إسكاريغا يأسركالك قيوت سردونك بليسك أوي أوغاتو إنو يهي أسكاري خاصة وأي توبرين بريتشكا وحوال بمركو أوشاقين وحي مركاسو قوان سدين إني فرين أو ديران هو قاميو هو ده إسيو حالكن أو إيمان إساق أي أوشاقي إنو عاوين يأسيدي أي إسكورا عن إنتي أي جيدك مريين أيين إسكوري مادين ديفل وحوال بو أو قران يا نيكن إدو يهي لكن سمركي بنشاد أيو كأمري إني نيكن أي توغتو نشاد أيانا بلود إني حالكي سد حبضت كنفتو مادام أمليس إنو خائن يهي وحاونا مركاسي بلاب إنو خونك بابوركو يري إساق كودا واقعي إنو سنتو سن قبرنا نميش رسميقا لكن سجودي ماشي أيالا تسي باقي أيانا لدري تاسو عدين إن حد نكن حلكني أسوس عضا إسلامركي وحي عركت أسكر تعيد من إنجليزك وحلك أسير حنها أسوس عضا وحاول بلا بينو مرايد أو تكتسي أن كاسلو علين أو بلا بينو خنت يوحول بأوشة قا كدي ماشي أسكر إنجليز وآدو تربضن أيام ماشي من نشادة أيانا بلود إني قصوشا حلكني نشادة وحنكو قاني نئي وحنو دنو إي يضا هايين متل سيدو كالي نكن أي هوري أدرى أنتي مركو نكاسي باقة سمية باقة وعديني سونو كوحدو كتير سنية أو أي سلق رانيان إلاي مدحض وقوس ريس أو قرى أري كري فجع أيوكو نغطي إسلا مركي بعيد كلماشا ما إبمان أي ديفل أيا قوب تيميد ديفل أيا بلاب إنو هبك علوس أو كوة دو ويرارا أسكرتي آد كو تيرا بدنا أو غاري سلا ببقل إلاي سدح بقال إن بدن أو كميد أيو أسكرتي دمان تو دي ميش كلاي إلا مركي دن بأو بلاب إنو فولا اسمها رمان أسكرت way ka soo daba galeen intuu iska soo tuuri ayuun dhismaha meesha ku qarxiyay hadda badu waa ay dhinteen waxaan u yimaaday sarkaalka ugu sareeya iyo sidoo kale ninka daba dhilifka u ah markii hor ninkii daba dhilifka ayaa loo dhaawacay markii dambana sarkaalka ayaa sidoo kale si xun loo dhaawacay generalka britishka ayaana si xun loo dhaawacay isla markii daba dhilifka rab inuu meesha ka arana kaliigi ayaa bambal ku dhuftay generalka britishka ayaa meesha ayaa lagu toogtay halkani ayuu ninkaasi ku badbaaday intii karaamkiisa wadankiisa saaxbiyal uu ku maasantay dawashada muqaalkan insha Allah waynu yimaa muqaalka kaas ilaa idinkii mahadsanideen.